قار كمي دو حقرد كي يوضياشا كسوچي داد ديگان كا عيلف ويني قبل كسنة اقو ما انت شير چرايد كو قبتي مقالة دا عير قابو ايا حكومة دا كودا ليلي قاب كا يوو چاهي سو حالين تا دعدو ينكي كلا دنبيا يكاد عاي ديگان ندا هو سيما دا ديگما دا عيلف وين واحي نو حقرد كاني سي اداقو غا حدلين دومين تا تولا دا دو قبل واي حكومة دو شيكتين لدومين ايو لانا بابين ايو واحي نو سير كا ريما اقودها وضياشاني كودا ليلين انا انو دحكا هاين هشيس كا بيلاها ولالاها اي ودا ديگا ديگان كاسي يوغو arrimaha si arrima kale ka hadlayna waxa hadalladoodi kamid aha dawladda waxaanu leeyahay hadaa dowlad duminaysan anagu ma ogolinay 200 oo magaalo baa nugaala deesracsi iyo siyaasad dadka iyo dalka baa wax ku anfacaysaa hadii kale sidana u wadaan dowlad ma ogolin baabiin kama ogolin maxay ahaydo si kale dhor dhal rogor kama ogolin waa hor joogna wasiirka arrimaha gudaha ba yiraanale eelka dowlad la yaada isku haysaan anaale buuxay noqotay gacan saddexaad oo xungurifteed iyo dhibaatooyada iyo calqaladeed iyo dhibaatooyada wadata een cagafiya la diray cid baa la yiri qiimeeya cidii qiimeysa ee qiimeynta u baxday waxay ahayd isagu kuwa uu ka keenay lascaanood oo yiri qiimeeya goobtan idin geeyay maalintii dhibaatooyada iyo mushaakilka ka dhacayna muu iman isagu laamigu maray lascaanood buu tagay una cunta min mayso sidaan iyo dhibaatooyinkan aan wadaan anaga anfacaysa anaga ma jirto go'aankaasna in biil baanu ka qaadanaynaa maxkamadda sare baanu aan biil u qaadanaynaa malaha dawladdu waxay u aragtay iga jicilsanaantayadii markay aragtay iyo jajabnaantayadii ayaa waxay u aragtay malaha in waxba anaga nala raacra magaalada laga duminayo anaga leh odayaasha xilxiran anaga leh dhibaato kastoo dhacday meesha anaga nagu dhacday dawladdu iyo huwanteedu ma waxay u aragtay marka anaga inaanu iyada deed u dhaga jicilsanaanay dawladdu u aragtay ma dawladda meesha waxay tidhi cidda kalena waanu soo xilxidaynaa waanu tegaynaa meesha ilaa iyo hadda umay tegin sayidka kale waxayna yidhaahdeen anuma iman kartaan ma kuwa iyaga xidhnaanaya ma magaalada iyada la duminaya ma annaga dulmigu nasaaraanayaa mar walba waxaanu leenahay maanta laga bilaabo annagu ma dulqaadanayno anana wejigaa nagu tiqinayna noogu iman maysaan halkan waxaanu aan ka soo jeedinayaa reerka halkaa lagu hayo soomaalilan ha maqash ma yeelayno intan inaga nool yahay waxaa laga sameynaya dogobleeyo ciil xukuumaddu daacad iyo xaqiiq ahaan iyo dhexdhexaad midna kama marin waayo waxaa howlaha galay wasiirka arrimaha gudaha dee isagii baaba mudici ah oo nagu haysta dogobley oo gacantii saddexaad noqday dadka qiimeynaya dad dhexdhexaad ma ahayn mudici baaba ah wasiirka arrimaha gudaha kuma ahayn howluhu lahaana ee loo gasbadayna waa gees cadaaladna ku shaqeyn maayo hantida haddii la yiri waa la duminayaa aanu aqbilay xaq waxaan u leenahay inay noo sheegaan hantida lagu qiimeeyay oo aan gogosho iyo hoosmar iyo khiyaano aan yaanay dawladu waa ka xaransan tahay hoosmar iyo khiyaano anagu arrinkaas ma aanan qaadin dumin sifeeheed iyo dhulkii lala magacaabay iyo dhulkii la madahaa in wax laga qabto aanu doonaynay wax alla wax laga qabta ma jiro xaaladu waa dogobli dogobli waxaanu leenahay ma yeelayno arrintaa mana qaadanayno ambiil baanuna ka qaadanay maxkamadda guud baanu ambiil uga qaadanay duminta kama xumin laakiin qiimeyntii aaway qiimeynta dee waxaa idin loo wada joogaa oo dad dhexdhexaad oo ay wada joogaan marka maanaan ogolin ee qaabka daboolan ee barbarsan ee isku dhinaca dee taasu nama raalli gelinayso mana qaadan karayno sida ay u muuqato eenaan ambiil baanu taa kaleena si kastaba ha ahaatee duminta tuulada dogoble ee deegaanka ceelaf weyn ayaa noqonaysa mid muran badan ka dhalisay qaar ka mid a dadka deegaanadaasi dega cabdiraxmaan axmed ilsa